بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتا وعنا ونكسن دا وضيالي دلكين بميل كستوى جوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامش كفلانقين تحوكت عالمك قطب حساسي اهيانو برامش كنكو ايجي دونا هدي الله اوود لأورالي كنقضو اينكو باللاونو روش كايا كو ايدي انجريز كيني فافيني سبين ابوركو سابسان اسكاريمات بدا مدوكو دح مراي مراكيب تدقال كلابدا دل waxayna ka digtay inay si xoogan uga jawaabi doonto daandaansi kale oo ay sameeyaan ciidamada badda UK ee ku sugan xeebta gobolka Crimea. Ruushka ayaa u yeertay safiirka UK ee Moscow si ay ugu gudbiso digniin diblomaasiyadeed oo rasmi ah kadib markii markab dagaal uu ku xadgudbay waxa Kremlinka ugu yeeray xuduudeeda badda, hase yeeshee Britain iyo dunida inteeda kale ay u arkaan inay leedahay Ukraine. UK ayaa sheegtay in Ruushka ay baahineyso warar aan sax ahayn, waxayna dood ka keentay sida ay u dhigtay dhacdada iyada oo sheegtay inaysan jirin wax rasaas digniin ah oo lagu soo riday iyo bambooyin lagu tuuray marinka markabka lagu magacaabo HMS Defender. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ruushka ayaa u yeertay safiirka UK Debra si ay ugu gudbiso digniin adag, waxaana afhayeenka wasaaradda Maria ay London ku eedeysay been cad. Waxaan rumaysannahay inay ahay daandaansi cad oo horey loo diyaariyey, waxaa sidaa yiri afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo ka hadlay dhacdadan oo Moscow ay sheegtay in rasaas digniin ah ku furtay bambooyinkana ku qarxisay marinka markabka UK. Haddii mar kale ay dhacaan ficiladan aan la aqbali karin ee daandaansiga ah, haddii ficiladaasi ay noqdaan kuwa xadkooda dhaafaa, ma jirto wax meesha laga saari doono marka ay noqoto difaaca xuduudaha Ruushka, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay Peskov. Xogeeyaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab ayaa wariyaasha ugu sheegay dalka Singapore oo uu booqasho ku joogo inaysan jirin rasaas lagu furay markabka HMS Defender. Ruushka ayaa 2014 jasiirad uyaalka Crimeanka ka qabsatay Ukraine kuna darsatay dhulkeeda, waxayna aagga xeebteeda u aragtaa inay ka tirsan yihiin biyaha Ruushka. Dalalka reer galbeedka ayaa Crimea u arkaa inay qayb ka tahay Ukraine, waxayna diidaan sheegashada Ruushka. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socota Marqaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana, Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqday in Midowga Afrika uu kafaala qaadi doono kulan u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Ethiopia si looga wada hadlo arrinta biyo xireenka. Dhankeedana Addis Ababa waxa ay ku dhawaaqday diidmada codsigii Khartoum ee ahaa in faylkan loo wareejiyo golaha amniga ee qaramada midoobay. Madaxa ergada Jaamacadda Carabta ee qaramada midoobay Maged Abdel Fattah ayaa ku yiri bayaan uu soo saaray kuna sheegay in kulanka lagu qaban doono Congo, kaasoo ah heer wasiir isagoo xusay in qabashada kulanka loo qorsheeyay isbuucii hore laakiin dib loo dhigay codsi ka yimid Addis Ababa. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saddexda dal oo ku saabsan waxa uu ku dhawaaqay sargaalkan ka tirsan Jaamacadda Carabta. Tani waa kulankii ugu horreeyey ee dhex mara Addis Ababa, Khartoum iyo Suudaan, tan iyo markii ay wada hadalladan ay marti gelisay caasimadda Congo Kinshasa 3-4 Abriil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Dina Mufti ayaa sheegay in waddankiisu uusan u arkin baahida loo qabo in loo gudbiyo faylka biyo xireenka golaha amniga, wuxuuna ugu yeeray Suudaan inay ixtiraam siiso Midowga Afrika. Mufti wuxuu ku sheegay shirkiisa jaraa'id in aysan dan ugu jirin Suudaan inay diidaan socodka biyo xireenka maxaa yeelay iyagu waa kuwa ugu faa'iidada badan, ayuu yiri. Sargaalka Itoobiyaanka ah ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu weli ku taagan yahay mowqifkiisa ah in lagu xaliyo khilaafaadka ka taagan biyo xireenka si nabadeed iyadoo loo marayo wada hadallo uu hogaaminayo Midowga Afrika. Talaadadii la soo dhaafay, Suudaan waxay weydiisatay golaha amniga ee qaramada midoobay inay fadhi yeeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan si looga wada hadlo khilaafka ka taagan biyo xireenka, waxaana lagu sheegay warqad ay wasiirka arrimaha dibadda Maryam Al-Sadiq Al-Mahdi u dirtay madaxweynaha golaha amniga biyo xireenka uu saameynayo nabadgelyada iyo amniga malaayiin ku nool Suudaan, Masar iyo Ethiopia. Ethiopia waxay ku adkeysanaysaa inay fulinayso biyaha buuxinta labaad ee biyo xireenka bilaha soo socota ee Juulaay iyo Agoosto, xitaa haddii aysan heshiis ka gaarin, waxayna sheegtay inaysan ujeedadoodu ahayn inay waxyeelo u geystaan Khartoum iyo Qaahira. Ujeedada biyo xireenka uu yahay oo keliya si loo soo saaro koronto horumarineed. Xulafada uu hogaamiyo Sacuudiga waxay ku dhawaaqeen in la burburiyo 4 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta u direen dhanka Sacuudiga, waana weerarkii saddexaad oo muddo 24 saac gudaheed ah dhacaa, halka Xuutiyiinta ku eedeeyeen isbahaysiga inay duulaan ku qaadeen 15 goobood oo ay kaga sugnaayeen Yemen. Isbahaysiga ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen in difaaca cirka ay qabteen ayna burburiyeen 4 diyaaradood aan duuliya lahayn, kuwaas oo ay Xuutiyiinta u direen dhanka koonfureed ee Sacuudi Carabiya.
warbaahinta xuutiyiinta ayaa sheegtay in isbahaysigu uu bilaabay 15 weerar oo lagu qaaday goobo ka tirsan gobolka Marib iyo sidoo kale Al-Jawf, halkaasoo dagaallo ay ka socdaan toddobaadyo. Jimcihii lasoo dhaafay afhayeen u hadashay wakiilka sare ee qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in kooxda xuutiyiinta ay bilaabeen 182 weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna 130 kantaal oo nooca balaastig ah ku weerareen Sacuudi Carabiya tan iyo bilowgii sanadkan. Ugu dambeyntiina weli waxaa soconaya dagaalka culus ee u dhexeeya Ethiopia iyo TPLF, kaas oo 24 saac ee lasoo dhaafay si xoogan uga socday gobolka Tigreega. TPLF oo u muuqata mid soo rogaal celisa ayaa weeraro xoogan ku soo qaaday deegaano dhowra, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Ethiopia oo kaashanaya diyaarada dagaal ay weeraro ku qaadeen goobo ay soo gaareen dhowaan ciidamada TPLF. TPLF waxa ay qabsadeen deegaano dhowra oo ka tirsan Adikraad iyo sidoo kale deegaano ku dhow magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana dagaalkii ugu cuslaa uu dhacay maanta kana dhacay nawaaxiga magaalada Maqale, halkaas oo lasoo sheegayo in dhimasho iyo dhaawac xoogani uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraad kale ah oo ku saabsan dagaalkaasi, xaaladduna waxa ay tahay mid aad u kacsan. Wixii ku soo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. Gudahan daawadal inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamidna ku kulmin doonno nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.